doodena maanta waxa ay ku saabsan tahay yidadiilada mustaqbalka ee muuqata bulshada Soomaaliyeed عفوا waxaan ka booday hal qodob aan soo degdegay hal qodob ayaan ka booday waxa ku saabsan yahay qodobkaasi maxay nala gudboon markii aynu ka hadalnay gumaysiga iyo dhibaatooyinka uu geystay waddanka gumaysi soo galay dhibaatooyinka uu geystay waxaan isweydiinaynaa ama mudan in la isweydiiyo muxuu yahay xalku maxay nala gudboon seebaynu la macaamilnaa ama ula tacaamulnaa mushkiladan taagan ee xaadirka ee ku dhulkeena iyo bulshadeena Soomaaliyeed bay ku jiraan waxaan u deyn doonaa insha Allah taala Sheekh Cabdiraxmaan Abiyad oo arrinka insha Allah taala ka hadla بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله قضب كان وحن أمالينا يا ملا واللباح دقيه سيوي حال قمنا يا محاين لا قدبون وقضب كوغو عدك من فيلا إن شاء الله وحن كسو خلاصين يا دور الرحمة إن شاء الله horta intaan camal la gelin oo maxay in la gudboon aynaan ka hadlin waajibka koowaad waxa weeye horta in xaqiiqada siraacan la fahmo dagaalkan dhabnimadiisa horta in la fahmo dawladda Itoobiya waa dawlad mustacmir ah waa sax laakiin maxay mustacmir u tahay maxay noo qabsanaysaa horta taa in la fahmaa waa muhiim oo in badan ummadda Soomaaliyeed ay maskaxdooda ka saaraan qalbigoodana ka nadiifiyaan Itoobiya waxay u timi Soomaaliya inay dawlad u dhisto inay dawladdu dhisto hagaajiso oo ciidan iyo awood u sameeyso dagaalna iskaga tagto caynkaas ay u timid horta waa inay dadku maskaxdooda ka saaraan maxay yeelay waxa adduunka oo dhan ka marxaati kacaya Itoobiya iyo Soomaaliya inay cadow yihiin cadow wax isu dhisan adduunka lama arkin taariikhda ma dhicin mid kale dawladda Itoobiya aynu dariska nahay taariikhda lama sheegin kollaan intaan ka garanayo qofkii inta ay ka baxsan ka garanayaan waa ku dari kara taariikhda lama sheegin muslimiinta geeska Afrika ku nool inay wax u qabatay inay wax u tartay maba soo marin taariikh inay wax yeesho mooyee haddii ay Soomaaliya wax u tarayso Itoobiya kuwan iyaga la jooga kilalka shanaad ay u bixiyeen meesha ay ku nool yihiin kuwaas ay wax u qaban lahayd wax u tar lahayd qodobkaas horta waa qodobka in la fahmo xaqiiqada siraaca Itoobiya damceedu aad buu fog yahay wadankan Soomaaliya ajiritaankiisa ma ictiraafsana muxaadaraadka taariikhda culimadu ay dhigeen waad ka dhageysateen baan filayaa intiina wax akhridaana waad ogtihiin baan rajaynayaa tibaa la rabaa in la xaqiijiyo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga dhigo dad iska maaragtay raacata ah oo looga taliyo Addis Ababa kaas waa qodobka labaad haddii arrinku sidaa yahay oo meesha caqiido loo dagaalamaya ay jirto adiga jiritaankaaga maaragtay lagu duulaan yahay maxaa kula gudboon marka waxa kula gudboon wasiilo kasta oo banaan oo sharciga iyo diinta Ilaahay ay banaynayso inaad markaa qaado si aad dibta isaga rafiiso yaani maaragtay gacmaha la isqabsado la iskaashado cadawga oo la iska dhiciyo miyaynu ka xishoonaa inaan raano Itoobiyaanka la iska dhiciyo waaba yimaadeen iyagu taangiyoodii watay xamar yimaadeen oo dadkii BM la dhiceen in la yiraahdo war cadawga la iska dhiciyo ma wax laga cabsado ama laga afgobaadsado ama laga baqo ama la yiraahdo xikmad kuma jirto miyaa warkaas waxaan la yaabayaa marka xikmadu xagee ku jirtaa marka BM-ka kula dhacay hadaad oran karin warninka iska dhiciya gaalka kugu soo duulay xagee xikmadu ku jirtaa marka ana waxaan oran lahaa wasiilo kasta oo banaan oo Ilaahay diintiisa ay banaynayso oo bimaana maartay sharciga Ilaahay ogol yahay in la qaado oo isticmaalka la iska kiciyo bani aadamku dhanna waa kula maaragtay qiraya oo ninku ku soo duulay isu maaragtay duulay cidna ku oran mayso waxaan ku darayaa insha Allah taala qodobkii Sheekh Maxamed igu horeeyay war midooba ilaa intaad ka cabsataan cadawgu idin ma kala yaqaan oo adigu ma reebel baatay mise reebel baatay idan oran maaye ma gobaheel baad ka timi mise gobaheel baad ka timi ku oran maaye Ilaahay ka boqo midooba markaas aad wax noqon karaysaan markaas aad maaragtay meel ka soo bixi karaysaan markaas aad ahdaafta aad doonaysaan aad xaqiijin karaysaan waxaan ugu dambaysiinayaa markaan leenahay wasiilo kasta oo diinta Ilaahay banaynayso hal la qaado wixii wasaa'il iyo camalkaana waa inay xikmad ku dhisnaadaan
وأنا عقل كل سنادان وإن دتك هالعلم جاي هالعقل جه هجامينيا ما هقف كستوبا ميل برك كلا ما ركت كلا كع أو هذا أساس يرهديني بربان لبوده يا مايا وحن دوران كوكا يا مايا يعني وحوي وأين أرن كل سنة حكمة يا عقلي يا وصايش الشرعي هاي وفقه الله إيجو أو ما ركت مصالح لي مفاسد الله إيجو أو ما ركت مضرات كي مفاسد الله إيجو وحن أرمها قيمين كراو علماء ذويه انت سنرى الله إن شاء الله تعالى والله أعلم وأحكم وبالله توفيق. بارك الله فيك. وحا الشيخ هذا الكيسي وحسوسيي ما أف سومالي كجرتو آدي آد حقيقة وحكمة بدن oo mararka qaar kood la adeegsado la yiraahdo ruwaaba wuxuu yiri maxay ka nuugtaa maxay ku nuugtaa Ethiopia dawladda inoo dhisaysa horta way baabiisay dalkii dawladda laga dhisay way baabiisay ummadii dawladda dhisan lahayn way baabiisay marka maxaa dawladda dhisaya iyo cid loo dhisay midna ma joogaan hadda meeshii taa waa mid weeye waxaan u gudbi doonaa insha Allah taala qodob gunaanada ugu talagalnay insha Allah oo mowduuca hadda aan ka hadlaynaa markaynu ka soo hadalnay dhulkeenu gumaysi galay inuu gumaysigaasi akhlaaq xumo aha sharci darro yahay khasaare ka dhashay naf iyo maal iyo mood iyo wax walba leh dhaqan iyo diin iyo karaamo ku tacalluqa markaynu maqalnay xulusha iyo sida ay tahay inaynu ula macaamilno oo la dhaqanno waaqicaas jira ayaan waxaan isku dayaynaa insha Allah taala inaan su'aashan ku gabagabayno muxaadiriinta insha Allah taala in walba laba iyo bar daqiiqo ayaan siin doonaa oo ku soo gabagabayn doono diilada mustaqbalka inoo muuqata bulshada Soomaaliyeed ee ka leedahay in dhulkoodii uu xoroobo karaamadeedii iyo qarannimadeedii ay dib ugu soo noqoto iyadoo oo madax bannaan ay ka tashato aayaheeda ayaan isweydiinaynaa insha Allah taala qof walba oo culimada kamida inuu aragtidiisa sida isaga ugu muuqato oo ka dhiibto marka waxaan ka bilaabi doonaa garabkayga midigta Maxamed Casoowe wali tafadhal ay sheekh Mustafa adu ku agyaala hada mikrofoonku midigta xaga ka soo wada marka bismillahir rahmanir rahim warkaas ka kooban wuxuu yahay Ethiopia aragtida aan ka qabo waxooyaan Ethiopia jiritaankeedu liita oo Ethiopia taariikhda la garanayo dambe cusub waxay ka mid tahay wadanada minority group ku taliyaan Ethiopia haday diin noqoto haday dad noqoto haday qoomiyad noqoto dawladda mililiktii xayle iyo tan mangiste iyo tan meles intuba waa minority group diin ahaana waa minority dad ahaana waa minority kuwa ka taliya wadanka Ethiopia la yiraahdo dadkiisii ugu badnaa diin iyo dadba waa inta la gumaystaabay ka mid yihiin sadaradeed minority dawlad wadankeedii ku ah umalayn maayo inay Soomaalina sii gumaysan karayso kale iyada wadankeedii minority ku ah inay haddana Soomaali sii gumaysataa waa wax adag laakiin Soomaalidu dhowr shay intay ka xoroobayso iyana dulligan way ku jiraysaa Soomaalidu caqiidadan qabiilkee diin iyo wadan iyo dhaqan iyo dadnimada ka xooga badan intay jirto in reer loo gaaloobo gaalkii Ingiriis reer baa loo raaco dad kale loo laayay waxay Soomaalidu xornimo doon lahayd reer baa lagu dumiyay waxay dawlad yeelatay reer baa lagu dumiyay waxa imika axmaaro wada reer baa lagu wadaa wax alla idan caqiida taala ah reernimadu qofka Soomaaliga inay kala qaalisan tahay dawladnimada dadnimada diinta caqiidada wax walba cadawga koowaad aan arkayo mujtamaca Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan عقيدة سقلدن أي شو هيستين عقيدة وين لقى تخلصها أو يبدأ شادد نما يا إسلام نما يا الصومالي نما دقنا هاي وين بدلها هذه واحدة